هدي بل واحد برشا لو جيو متشوقي سا هل كابو كل جاري سو برنا سا إيه أنت والد هيا على سيم مضيع والد كه حقيت شو قال واحد أنا عطارة بقال ذي شو قال هاي ما حد له شو قال بركة يا حد له شو واحد ليش هو يعني هو قادم توبر في حبسة هاي برا برشا بركة بورد هدي لو جو حري يوم واحد برنا الصبح بريشة أنا ما قاعد حقيقة تين maanta soo booqanay xarunta runtii daryeelka caruurta ee caasimadda Hargeysa ee wasaaraddu runtii maamusho ujeeddada laga leeyahay runtii waxa weeyaan in dala dareemo xaaladda wanaagsan ee ku jiraan caruurtaasi kulankeena waxaan ku furan doonaa ayada quraan kariimka
وحنا نفرد وانا حمسة حسن أقيم ذا. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما إن دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما لهم من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات السد إنه لقول فصل فما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. ساسي حمسة وكمدا أردلا حرمتني كنول وعم بسولي وين البصرة محمد علمي أردت يا مام الله حرمتني وساردة تمام سوقي بغلاش مرتي شرفتن مام تعالك نسكوتني حرمت الشقد وحرمتن دقن عادين تريد دريا كمحمد موغة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد الرسالان halkani waa xarunta dhaqan cilinta iyo dareelka maxamed mooge runtii waxa ku nool caruur dhan 100 caruur ah waxa ku nool caruur dhan 100 waa 37 wiil iyo 12 gabdhood runtii xaruntu sida aragtaan dhismaheedu wuxuu ka kooban yahay laba hoolo wiilasha iyo hool gabdhaha ah runtii waxaa aad bay ugu yartahay qaybta hurdada marka la yeebo waayo hoolkiiba waxa gala dhowr iyo 40 qof waa dareemi karaysaa runtii baahida ka muuqata markay dhowr iyo 10 qof qol wada galaan waxa kaloo jira iskuulkii oo isaguna laba galaas ah oo dugsiga oo saddexaan ku bixino runtii waa laba fasal oo kaliya ardada meesha ku jirtaana waa 100 caruur ah iyadana waa dareemi karaysaa runtii ciriirka halkaa ka haysta waxbarashada caruurta inta dugsiga hoose dhameysa dugsiga dhexe u gudubta waxaan u gudbinaa iskuulada kale ee runtii maxamed mooga ku yaala iyada runteeda caqabad bay naga haysaa caruurtii markay xaruntii ka soo baxaan caruur bulshadii kale caqabad bay kala kulmayaan waayo wax loona yeel maayo wuxuu ka yimid xaruntii bulshadii ma yaqaano waa nin xeradan ku dhex jira marka runteeda iyada caqabad ay halkaa iyagana runtii kala kulmaan sida muuqata runtii horta waynu haysanaa dhul laakiin dhismaha xarunta aad buu inoogu koobayaa runtii waynuna haddii aynu gacmo isqabsano inteenan inaynaan cid kaleba u qeyshan Soomaaliland waynu u dhisi karnaa caruurta xaruntan oo aynu ku noolayn karnaa nolol runtii tan ka duwan inkastoo ay dhammaantaba ay horta guul tahay intaasoo caruur ah oo markii hore streetka ku noolayd inaynu maanta ay hoy iyo cunto iyo horta basic needs-ka ay helaan taagudeeda ayaa guul u ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waayo 100 caruur ee wax runtii ma aha la yareysan karo haddana inaynu ka sii kordhino oo caruurtii baahiya kale dareemayaan haday noqoto xagga caafimaadka haday noqoto xagga dhismaha waxbarashada dhismaha hoyga ay galayaan runtii inaynu sii dardar gelino waa mid runtii ay meesha ay baahidu meesha ka muuqato xarunta intan inoo deyray intan aan dhulka laba raadin intan inoo deyray runteeda ayaynu ka dhisan karnaa isma kale oo intan inoo dhisan in leegi nooga dhismi kartaa waxaana runtii aan dareemaynaa inay tahay wax aynu qaban karno haddaynu gacmaha isqabsano marka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إله من هرت أم هذا نغين. إنك لما عروتي إني وقولي مهلك أو قصوب وخلني هذا يتهي وسارده أخمد المسدة وسيرك أو غافته وسيرك حجينك دجانك dhammaan isugu nimid halkan oo arintaa iyada u nimid dhaqtaradii maxay ahayd arrinta daweynaysay oo inoo iyaguna tabar ugu yimid halkan aad iyo aad bayn u maaragtay in halkan aynu u nimid maaragtay ajar iyo xasanad Allah ay naga siiyo waana ku mahadsanahay maanta arintaa iyada ah Ilaah baa inoogu naxariisanayo maadaama aynu soo booqanay arrinteen yar yarayde
أنو بربارني أنو كهذا أنو جدودي وراء فريستا وكبر هينا ماشان هذي يقبر على وان نمادنا دير كا يوحنا كا دس دسني سرقوا قادو تار ما يلحين بريجروا قامنا هاد يقبر على واحد شعلة إن أنو نمادنا وحكة قبرنا هلكن سبب توحوي شقذا يضع واحد سارم بقى وفواحش عروتنا وعروتي دوحة وأنت نروح السعر النبى، وحنو هذه السنة كنت ترسلنا عنك وسعر ده وقافته، أيانو وذا شقينا هذه قرالة، ووسير كانوا معلم والبوتقنا وشقنا وحكى شر هلكن، وأنا كنت رشينا إنا ماشان وبيسنتو، بالهذا هذا بقى يمك هلك أمر يسوع عنك وحوقة ثلا بحين عم بحين لها العقل واي ماي، ومتى يدي يوم العقل هو وناكسن ودي يا ربع وشوفته هلكن، لكن وحنا جرب وسعر ده تلو، يو تلمان iyo hadeer baxan iyo barnaamij ay la yimaadaan wax ku kordhinayaan ayaa in ayaan uga baahanahay lacagta suuqan baynu ka helayna tijaarteeni dadkeeni muxsiniinteeni baa buuxda intan hore bilaash iyo dhisay wax dhisay dahab shiil iyo tali soomiyo maynu dhisinayno deeyaha wasaaradu waxba ma yeyn dhisina haday talo wanaagsan keento waan ku daba gali waxaanu kala leenahay intan way yartay in leeg in leego intan xagga ka cigta waa iib xaggan waa iib waxaanu leenahay ha loo ballaariyo meesha caruurta yaan cidhi malaayiin baa weli nagaga haray suuqi cadilan oo dooxii jooga oo u baahan kuwan oo kale sidan oo kale in loo keeno dee khayr allahayna siiya dowladdeenina way noo wanaagsantay dadweynena lacag buu noo haysta wax dadkuna muxsiniintu ninkan waana toban isku qor war inaan toban doolar bishii naga bixi inaan baanu geynayna halkaas kuma diidi karaayo nin warba toban ka doolar waa bixinay aad ergeey buu leeyahay toban ka ay ka soo doona maynu ina ba toban ku qorno nin toban doolar waxa waynu qaban karayna yaynaan baqani baqashada naga daaya waa inaanu caruurtan ka dhignaa kuwa ugu sareeya caruuraha haddii ilaahay aynu la kaashano saasay noqonayaa waanaynu kari karaynaa arrinta iyada dowladdiina halkan bay diyaar inugu tahay waxaynu leenahay dadkaas waa dadkii xukumaya berri dalka waa dadkii aynu adeegsan lahayn waa dadkii aynu halkaa ka soo kaxaynay waa dadka ugu wanaagsan aan meel iyo qabiil iyo badda aan galayn goordhu oranayaa anigu dowladdun baan aqaanadeero dowladdun aabe iyo hooyo iyo qolo garan maayaan markaa dadka aan ku tacabnaan ku oran lahaa aan isugu geynaa awoodeenna annagu haddaan ku nahay guddidii wanaag farista diyaar waxaanu u nahay waxaan soo saamaynay meel la yidhaahdo maxay ahayd min jacaseeye waanu tagnay oo meeshii berigii ingiriisku ku dhaqan celin jiray wax meeshaas ukaamkan waxay leegtay shan teed bay leegtay way dhisan tahay weli aqaladu waa sidoodii cid gashaa loo baahan yahay oo la geeyey walaalayaal waxaanu suuqa ku haynaa dadle lacag baanu bixinaynaa caruurta naga qabta $300 baan bixinayaa inankaygii dabadaan ka keenay dhaqan celin baan doonayaa in layga qabto ika qabta baashuba iyadaa isbixinaysa meeshuba iyadaa isbixinaysa lacag ba iyanaan meel kale u dooni lacagta waxaynu ka helaynaaba ummadda gebigeeda inan waloo tijaartu ka xumaatay oo ka ibtiloobay wuxuu oranayaa iga qabta anaa wax kasta bixinaaya dadkaas suuq jooga dad badan oo caruurta ka shubtooda jidoo lacag meelan haysta adeer inanka miyaa meesha haysan ha iga qabta inanka kun haddaynu harakeen kun ku bixinaya waar lacag waynu haysanaaye qoladan wasiirada wasiirka waxaan leeyahay cusub talatii hore ka bedelan noo keen baanu leenahay diyaar baanu ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan hadda ku soo dhoweynayaa maxamuud idi jaamac oo ka mid ah ardayda afka ardayda ku hadli doona magacaygu waa maxamuud idi jaamac ama ku hadlaya magaca ruurta xarunta daryeelka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan wasaaradda u sheegayaa dadaalkii ay muujisay naguna hoomarisay nagu soo saartay heerka aan meesha taaganahay aynu u gaadhsiisay waxaan leenahay wasaaraddu way mahadsan tahay dadaalkeedii hore halkii ha ka sii wado waxyaabo fara badan oo baahiyadaana way jiraan kulley markaa baahida iyadu kow iyo laba iyo saddex maalan kale kumana soo koobi kara halkan baahiyaha iyagu aada bay u fara badan yihiin way ka mid tahay waxbarashadu way ka mid tahay nadaafaddu way ka mid tahay caafimaadku way ka mid tahay meelaha saaxanno way ka mid tahay ka xerada gudaheeda markaa waxaasoo dhan waxay u yaalleen wasaaradda oo ay sugayaan markaa wasaaraddu intaa hanoo dhammaysaana noo qabato asalaamu calaykum waxaa jira dhallinyaro la yidhaha life lane care oo runtii ka shaqeeya caafimaadka si mutadawacnimaa dhallinyaradaas runtii waxay ku tabarucen inay xarunta laftirkeega ay caafimaad adeega caafimaad keenaan dhallinyartaas baa mid
magaca ku hadlayaan ku soo dhawin doona imka Dr. Cabdi Shakuur anagu anaga tabarucaad si jirnay xarunta marka agaasimaha wasaaradda qashqada iyo shaqaalaha aan ogaaday inuu yimi wuxuu wax jirta xarun kale oo maxamed booga oo maanta talan toogna wuxuu yidhan wax doonina labadii bilood bishiiba laba jeer inaad iyadana mutadawacnimaha xarunta caafimaadka ku hubsan الحمد لله ما طوال من هالقد إلا اللي إحنا نقفه على خطة كمدة والباتوين كده دوان قبها يا نايم لما أنتوا لنا وحبوا بس كا هاي وحياه بهاي قبنا هذا ما أصلح وحياه بلقى دوين كرو كتر من حياه بهم إن رافع تلقى جاتيو يه إن فقط على قطع غيره يا ماشي سيحنا يعني هذا لو جاتيو حروتها شيء إن نرين تؤاد بيو في عن هاي لكن حروتها محمود موجي وحكير بوضع فوقايره إن باهيا بكم مرة intaasna wax aad u fudud soo sheegay sheekhuyo ay la xalin karo in imika waxa ay ku badan carruurta iyo waxyaabaha carruurta la isqaadsiiyo xaruntan ilaa 100 bil sheegayno ku jira marka dhaqtar ahaan anagu waxaan soo jeedinaynaa inay in loo sameeyo hool kale oo kale haddii uu heli karo isla markaana nadaafadooda aad looga warhayo runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaraddu waxay naga gargaartay in dawooyinkoodii insha allah waana ballan qaadanay dawooyinka naga gargaari doonaan annaguna aan ugu tabaruci doono dumiya guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Labaan Mubaarak Cabdimalow intii goobtan aynu maanta joogno waxa weeye waa ubad ka yar yar aynu halka ku arkayno ee baahida iyo duruufta keentay ee wasaaraddu ay hawsheeda gacanta ku hayso runtii xiriirka annaga iyo dowlad hoose ahaan iyo wasaaradda naga dhexeeya waa xiriir aad u wanaagsan muhiimadduna waxa weeye sidii carruurta halkaa jiifta aynu kor ugu qaadi lahayn xagga daryeelka xagga caafimaadka xagga waxbarashada aynu ka soo saari lahayn dhalinyar waalati leh oo hadhow mustaqbalka dalka wax u qaban doona insha allahu tacaala runtii waxa weeye aynoo maqanno cidnoo ma maqna laakiin muhiimaddu waxa weeye ilaahay baa waxa weeye weyn arkaya subxaanahu wa tacaala haddii aynu daryeeli weyno dhibaato badan ayaa meeshay mantuunta haddii ilaahay ka dhigo marka iyagoo hablo iyo inamoolaba leh oo laba gruub ka ah haddana waad arkaysaan duruufta ku gadaaman haddii ilaahay ka dhigo inaynu iska kaashanno oo talo miidaysan laga keeno oo weliba waxaan ku dari lahaa qorshe sanadka cusuba haddii ilaahay ka dhigo inaynu u diyaarino oo aynu ballaarino haddii ilaahay ka dhigo haddii ay goobaha tahay iyo haddii ay tahay daryeelka caafimaadka iyo haddii ay tahay tayeyntooda iyo kuwaalitigoodaba inaynu intaba aynu kartaroolna haddii ilaahay ka dhigo markaanu dowladda hoose ahaan ayaabihii ay ballan qaaday maayorka caasimadda haddii ilaahay ka dhigo waxaan ku ballanay sanadka cusuba haddii ilaahay ka dhigo in si toosan oo si dhaqsaa loo keeni doono insha allahu tacaala waana maasidii axmed xasan carwa ku soo dhow assalaamu calaykum waraxmatullah calaykum asalaam waxaa aad iyo aad bini-aadamka marka wax la nidaamiyo nidaamka imika waxaan anigu ogahay dadka qurbaha dad badan oo inaga ah oo dadka halkaa ku koraya waxay kafaalo qaataan cafuur ama suuriyiina ama yamaniina ama falastiiniina waxaa u keenayna waxa weeye nidaam baa loo sameeyo nidaamkaasiba inta qof bay ay isku qoraan idhaahdeen hebel ninka ilmaha yaree falastiiniga ilaa intuu jaamacad gaadhiyaana kafaalanaya waa dadkeenna haddaynu markaa gaadhsiino qurba joogeenna nidaamkana inuu marka war baahinta leed mariyo waxaan rubaa dad farabadan inay $10 baadleed ay bishii $100 ay bixin karaan oo ay si hawl yar u kafaalo qaadan doonaan dadkan mustaqbalkoodina dee dadka ilaahay baa isku eega waxaa ka soo baxa hadiyo jeer dadkaasi iyagu naftooda koriya ee aan ehelkooda korin waa dad nolosha ka soo baxa oo ka mulbaxa oo noqda hormood bay ka noqdaan mujtamacooda waana dada qabyaaladda iyo tacasubka ay ku yar tahay wadaniyaduna ku xoog badan tahay dadkaa inaynu barbaarino oo khaasatan waxaad la hadlayaa dadka qurbajooga ahayn ogahay inay kafaalo qaataan oo waraaqad lagu soo diro guryaha inaynu taasoo kale halkan ka samayn doono oonu u diri doono oo xisaab dahabshiil aynu furi doono oo qof waliba ilmuhu kafaalo qaadanayo aynu siin doono markaa fikirka halkaasi hawshaasi waxaan filayaa boqolaal iyo boqolaal inta ka badan maaha dhismahan oo keliya aan waxaan qabaa 20 dhisma bay magaaladan oo keliya u baahan tahay magaalooyinka kaloolbayna way u baahan yihiin laakiin waxa weeye in sida culimmadu ballan qaaday bulshada guduna waa diyaar tadabaduna nidaam uun bay u baahan tahay la tuso nidaamka haddaynu tusno boqolaal bay bixiyaan lacag si joogta bay u bixiyaan sadaqadaasi way dadkooday jecel yihiin laakiin nidaam ay ku soo gaadhsiiyaan baan la samayn kaasaynu samayn doonaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadda waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada maxamed cilmi aadan xilka casa kusoo dhow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calaykum salaam waraxmatullaahi ilaahay baa mahadle maanta kulliba waxaan idinku booqasho
يددرجلين يوعي جلين بالشذا الوعي جليه حير كعروت أي حالة دمريسه وحن صامر نمر كي أوري هالك الدوحة والله جاي أبا إن مقال كني لولا مقال مر خلاص بربر ديبو تألف تي دوت كداوني أقول نقول نتوما تقارن عبرو ناكسن وحن عطسنا إن عروتنا للاعة ويو مر كدولو دين تقبل السقابته أنت خلال نقدر من عيد كستون نقدر كرتوا وحن دوننا إن الله يبكي أنا قدره waxaan soo marnay arur aad kala kamintana buu fiican yihiin arur kala iyaguna dayacan oo yana ma taqaan suuqa joogay waxaan soo dhambay waxaan doonayaa in qorshe fiican naga la yimaado halkan waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo xarunta wax ka qabatay ilaahay ba xasanadkeeda siin doona dahabshiil telesom gudiga wanaag farista shirkada ilays sidan warka ku hayo ma taqaanaa oo intaasiba wanaaga maanta ay leeyihiin sameeyeen waxa kala in dawladdu iyadaba ka hawl dhaqaalihi miisaaniyad ku dirtay dawladda hoose iyo dawladda dhexe labaduba marka waxa muhiim ah inuu mahadnaqayaa xarunta ciidda ka shaqeysay maamusha ee macallin leh ee ka ilaaliye leh ee kuug leh ee nursing leh gudiga qolada caafimaadka baan u mahadnaqayaa kulliiba wixii barnaamijka wasiirka wasiirada sheegi doona oo waxa weeyaan dadka in lagu wacyigeliyo heerka caruurta ay maanta marayso waxaan ku codsanaa bahda saxaafadu in ay wax weyn nagala qabtaan arrinta caruurta taakalna wax weeyaan qof kasta wax ka soo tari karaa ana ka soo taro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh adoon wax soo dhawayna oo sir doonaa shaqada yar ma fashada abdi daahir cabud hablahaas waa ka mid ardaydani wax ka mid yihiin kooxdii ka mid yihiin ma kana dawadi gaar ka yaa maalintii aan qadar kala hayday waa yaab ilaahay ma halka soo xareeyay dooxa loo heeyay inamada asna saas leeg bay ahaayeen iyaguna inam keenay inay kiyalka ka akhriyay ima keenka halka ka akhriyay khutbada ka akhriyay waxaan ka qabannay meesha la yiraahdo saldhigga agtiisa iyagoo todoba inagii wanaag fadhiista marba mar ka dambaysa wasiire ay halkani dadku ka yar baxaan ay soo yar caqliyaystaan ay soo yar hagaagaan baa dadkoodii qaar soo doontaan waa loo celiyaa haddaad hayn karayso hay baa la yidhahda waxaa jirta arday 19 oo imka dugsiga dhigta maxamed moode oo subaxii halkan ka kalahaa oo maalintii ku maydha oo habeenkii ku maydha oo maalintii jooga oo cunto ka cuna oo subaxiina soo dhigta casarkana kusoo noqda markay soo noqdaan ayaa iyaguna jira kuwaasi ilaa jaamacad waynanu ku tala galnaa qorshahoodii ayaa laga rabaa kuwana waxaa la rabaa in tareeninku in tacliintooda aynu sii wadno dowladda tabarteedii intaasay noqotay yacni caruurtaasi maalintii lasoo xareynayey laba jeer baa lasoo kala xareeyey iyagoo dhowr iyo konton ku jiraan kontomeya ku jiraan baan anugu halkan nimid markaas sideedna ilaa 60 ilaa 70 ayaan dib u soo xareynay aan kasoo qabanay suuqa magaalada ayaan kusoo qabanay waad ogtihiin imika sidaa u yaraadeen oo dee kudadkudadii ay u socdeen imika uma socdaana mid baad arkaysaa saaka halkaa tugdheer mid baan ku qabto ilaa xeradii baabu imika joogaan maani inaan halkan keenaan doonay baab kolba baabur buudda wada qabsanay kuwaasoo maydhan weeye kuwaynu inagu u qaba u samafalaynaa waa kuwaasoo maydhan shirkado fara badan oo na caawiya way jiraan oo wax ka dhisay oo dahabshiil ka mid yahay oo telesom ka mid tahay oo shirkada kaloo imika aan dee shirkada ilays ka mid tahay shirkada badan baa ku odhan yahay na sheegina laakiin anagu waanu sheegnaa ana waxaanu sinaanaa bal waxaa soo kordhiyaan baanu sinaana waanu sheegnaa waxaa maanta sugan keenay agoontaad caawisaa dadka isheysa dhex gashaa dadka baahan baad kafaalo qaadaa intaasoo dhan bay ku jirta makaa ilaahay muxuu ilaahay ku hoojin maayo sidaa darteed cid alla ciddii waxa u tarta caruurtaas ilaahay hoojin maayo waa ubadkeennii waynu dareennaa inaan kafaalo qaadanno oo aynu ku soo biirino yacni maaratay halwadeennada xarunta ay u horreysay wasaaradda arrimaha bulshada ay ku xigto dowladda hoose ay ku xigaan guddi wada farista iyo innakii oo wasaaradii kala duwanaa ah inaynu qaabka ay ku jiraan khasi horumarino ninka iskoriska la yidhaahda iskoriska la yidhaahda maalqabeenada ugu waaweyn somalilan ee jiri jiray iskoris meelen baa ahaaye laf loo dhigax baa loodhan jiro suuqay joogi jireeno makhaayadahaasi ka boobi jireen maxaan kula qadada iyo cashadoo hambada oo markii dambena faray qaateeno waxay noqdeen dad maxaan kulaabaayay mustaq bulshada maxaatay qiimaha dadnimaday barteen idinkuna maanta waxaa baratay qiimaha dadnimada baratay halka shalay joogteen iyo halka maanta joogteen farq baa udhexeeya weyn ayaa u dhexeeya waanu sii wadi doonaa insha allahu in farq ay sii socdo oo ilaa jaamacadaha ad gashaan dalkana waxaa tihiin waxa ka mid tihiin hantidu leeyay hantii dalkuna leeyay ayaa ka mid tihiin
حبرك اللوبة هي وحبر سيدنا كات كذا سقروح ضاعت كودة ذالة إذا كلفتين حوق بيد كتيرة إذا كلفتين وأنا ماشي خش قيسان وقش كجورتان ومحن كل حاد حادان ومحن كل هذا أي ني ولا بيريال سمس إن شاء الله بويدو بينو كين دونا وكودة ذالة دونا بويدها سو حكش كذا في أي ذكرى ومن كوارد ماشي دوق من آخر دكان تقولون كعيار سنة دوق كذا بيرتان خونه ولبا بس هالشكل بيرتان تمان دلكو بيرتان وحنا يسنا كلا صوب حدان إسلام مركنانا نقطان تدو حقوف لان ما هي ناس عايدان إنس إريديتان إن وقت كله ما يسان محن كل هذا أي محايد عايد إيو هو ها لكن هو هذا وقت صبح هو هذا واحد على شو صوفي أكتر ما دينا أو جيدين قارض من كل شلون ولا كيني دونا ديال الله هذا كاسو كاري هو هاي هالك ما حدوني نقطان دد كهر ليه دد محن كل أمان يمرع يماموس ويا الحرمتا يو الدفع يسوميلان لبلا حلو بحنا هاي إن جيسي على نقطان إن نقطان قار إسكو كالسون وكالسون نفسي نكون بيرتان كالسوني أكون بيرتان شالي الساعة هاي دين يا مبتاتين ووضح كالفوق فرقوين برضو حياة قوش أنا إلهي سبحانه سبحانه إنه قدري ما لحد يخش قيسي يا قوين كسو شقينا وأول ما حبنا قينا تاقير يتلمانا ولا دبا تاقيرنا هدي الله إلى حضو إن وحلو بحنا هاي ولا لي المانتا عد ميري نقطع ونسا أما إنه مغليسا وحن فرين تفرين وحوي دد خاص وحوي وأبدا قطعه وأبدا قطعه وح وين كبدل دون مستقبلك ومدين كبدل دون كبير لنا دي عد كفارق هذا ليس حرمتي وفسد بالله صمد أنا وزير وفسد بابا الله هاي وفسد كسر له قلنا دون قف في حر دونين المك فارق عاتو سوي كيس الله صوت ريا الماس المها يجيب نقولنا المها وحولنا هاي دي أقول كتير أقول ترى أشبه كتير هدنا أقول كتير إنه أيهين فقرية دل يرو أنا وحب مال هينا أشر كيوي للليين مكعج عاوسة أشر كاس سكرة كوبا حيسة صدقة كوبا حيسة إنه مح وحلو بهم ما إذا أنت كقارك هل كده ملاك ده داون إنسان إنه تمادان أو حيسان أو كنتن هديدو كنتن ورضا ما شادان ما المح إذا وكره أو دكور حيسان بلو بهم إن شاء الله حنشر شيني يا ميري رفريتاس أبيك وقايدونا تذكر وحن كعو تنينا إن حرمها يا حرمها كلا دقن علين تيا دي منش عسيت هاي سيد هاي دي بلوسون ولا يو حلوين بدو دك صارن دولة دنا دتك يو تا يو أديكتا دكرو هو دولة دي دكرو هو دولة دي بركوا حلا واحد دولة دك سمايان بد دولة دم با ما يعيد يسكله أمني جي أمان كيف هاي ساو كعولس أرنتي وحوين بكتر دورا شال عروتها عروتها لو حلا هذا ريال يا أب ريال أردت ثا وحاتي المستقبل كذا المستقبل كم مدة ما نقول إنسان دجالة حبلي إن ما بب دجالة قوة ضمبة اللي ذيك هني أنا تهبرة ومحام كل هذا أقول حيا نولش نولش كم يدعن نولش كم يدعن مستقبل كنا مستقبل كنا وسيد أخر سيد يهاي مستقبل كنا عشان وحن قلنا تم راح القارن كبريتو وحن قلنا جرعة ثالث بريتو وحن قلنا أقويان كبريتو وحن قلنا أنتان وهدد دجالة هذا عشان دلال بقول حكوا بحياة سبحانه وتعالى دلال بكون بحياة إذا سووا يقدر دار حقنا وأني محن غيا إلهي محن يقسمنا إلهي سبحانه أبارة نقص تبي إلهي أبارة نقص تبي أبار كل بدل كتشته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عرفت ويل يجب دبله حرمتم كتشته يجنا سيجارة يا نسلام يا أدباني سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحويين برتكلي وحن مقلا حرورته دربي تشيف حرونته ما نقولش حرونته دربي تشيف كما نقولش ما عاسي إنه صار أقل ما وحرون ماها تريالك عرورته تريالك عرورته معنا تريالك عرورته وحوي كوي أما والدين تولى هاد أما قويسس كوا هاد أما سكس تبع هاتي يعني نرش أسامي حويدي إن أي مها قرآن إن أي مها دريل كوجا هلان إن أي سكول لجلان إن أي وحبرتان إن عارف ما تكون بعد قال أيها هل كان لسوق هنا وحن آذوا بقاعدني يا ومها أن رعانتي هل كان مها يعني أقدر يا بقاعدين مدحوينها قوان كقاتي إنه عرورتا نوع عاصة مها أود أقولي إن أي مها نرش وده مها لك oo dawladdu ay maaha in isku dhigto inay meel u sameeyso ha wax aad iyo aad loo bogaadiyo wad arkaysan hada caruurta hada arkaysan maaha iyo fadhida ee markii horena maaha noloshooda iyo muuqooda sibu aha maantana sidee yihiin waa la arkaa
محوها ولي انت ان كبدن او سدح جير لاب يا افر جير لاب كبدن با ولي سوقيه اي مغالوين اي غوبلدا كو دنبيه او محوها دي اسك تعتر ريسن وان دريال هيسن وبلو رنحانتي وزاره دهان دان و خي سارن هي وا كو دالينا محوها دولتنا وان محوها ان او شيغينا وان محوها كولا نكونينا ان محوها باهيه جيرا يدنا عم برشدة يدنا عم فيها هويجا يدنا عم فيها هذي دحنت هاي هذي فيها نلش أساسي جابة هاي إن فيها آدي آدي آد كرل وقام وحن رجينية إن هالكان النقطة ماشي فيها إن يعني ما رت مركهور لكن يي لجو بربارين يي لكن هالكي فيها أي هالك هراء بس يسعون لهاي سيدي الشيخ يقول يا شيخ أبو زيد يقول يا شيخ إن شاء الله تعالى أدبو ما تسيه هاي شيخ أول يروحها متع سيء وده أول بقى هيد يعني حرون لكن علين أما حرون محوها طريال هيد إن هالكاس محوها أد لو بلاريو اسمه لذي إذا محوها وحلاقة قبطو هو يجي وحلاقة قبطو هالكاري أي نقطو مال لجسي قد بيو وانت محوها ووين محوها ده وحبرشدو دعي محوها كروك عضي هي نلشو دو بقى ديسانتاي مركا يعني ما تسفي عن محوها اسكو بعمولي كارا ان هالكا لو وريشيو وكد ذالي ان شاء الله تعالى وحن انت ما تفرصد عن وقفة يدي سني وان باق هالكا نقدر ايا يعني الددكا هيا ذاها مركا هوريس المفالك هيا ذاها سمفالك وحاج يا هيا ذا اسلامية دولة ذا اسلام فاك الصعودة سيدا كويت فنوك عليه سيدا قدر شارتيوك عليه سيدا يحني هيدا فربادن باتيرا وإن رشوغا ودركا وحوينك قبطي بركو هوري وحن آدو لدويني وحيابها أي كقبتين حرومها أقومها أي ديسين يا عروس نوع عنو قلاء أي كو هيان وحبرشدو ذا يدريو الكوغا بقى أي محوها كفالب قادين ميل كستبها وكينا ضد محسنين ومحوها شعبا أي يا محوها يا بحيا arina taas oo ay ka keenay waa ognahay waxan muxuu aha in aad iyo aad muxuu aha halkan baa uga diraya hay'adaha samafalka sida kuwaan carab ku dhuftey oo kale kuwa kale oo aan muxuu aha in kulli in kulmi doono in ay muxuu aha ka hawlgalaan ku darsadaan sida ay kuwa muxuu aha ay gacanta ku hayaan u nidaamiyeen ee ay muxuu aha u wanaajiyeen in ay muxuu aha xaruntan iyo xarunta kale ee weyn ee aan ku tala jirnaba in ay muxuu aha in ku een taas waxa weey hay'adaha samafalka noocay doonaa baahada noocay doonaa baahadan waxaan u soo jeedinayaa ama halkan baa uga dirayaa in ay ka qayb qaataan kor u qaadida iyo daryeelka carruurtaas aad arkaysaan oo maanta mustaqbalkoodu muxuu ahaa yani maarsa ifayo shalayna muxuu ahaa xaaladoodu si kale ay ahayd waxa kale oo muxuu ahaa baaq halkan uga dirayaa dadka reer Soomaaliya ee Ilaahay wuxiiyey muxsiniinta إنا ييجا لفتو وكفار القاصد وزير شاري ميتيا وقار شيخ خليل وحوي نكهة إن أنا وكفالة اليتيم كهاتين بقول نقول عليه الصلاة والسلام ولا بدي سفرات سلا اسمع نك يعني أقول ما كفالة قاضي يا أنا جو ده لما ده فرود السمن بانو نقولنا نك درجة ده ما هو نبي هاي بقاسي وحنو باقي يا waxaan kan ugu soo jeedinayaa dadka muxsiniinta ee Ilaahay wuxiiyay muxuu aha ku in yar haya iyo ku in dhaxa haya iyo ku in badan hayaba in ay muxuu aha sadaqa jaariye weeyaan oo iyaga u aayay inay muxuu aha caruurtaas muxuu aha kuwa hadda suuqa ku dambeeya halka rimku waxa weey Hargeysa waa caasimadii laakiin gobolada gobolada weli way dhimay in marka la hagaajiyo ee caasimada wixii la dhiso ayaa de goboladana loo gudbi doonaa laakiin sidoodaba waan ku talagalayna inaanu barnaamij u sameyno oo aanu muxuu aha iyaga laftooda ka bilowno laakiin waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in aanu ka dowlad ahaan in ay dadka muxsiniinta iyo hay'adaha samafalka in ay arrintan aad iyo aad uga qayb qaataan dadkuna ay muxuu aha in arkaan yani sawirka maanta ay carruurtaas leeyihiin iyo shalay siday ahaayeen muxuu aha inta muxuu aha suuqa ku maqan ee dambana in muxuu aha laga daba keeno la ururiyo kulli barnaamijahan waxaan ka wada shaqayn doonaa wasaaradda diinta iyo awqaafta khayr allah sii wada dadaaleen guddiga dowladda hoose ayaa waxaan kaali ahaada yacni golaha deegaanka ee caasimada
aad buu maxay isaga laftiisu uga qayb qaatay walina waxa ka rajaynaynaa inuu sii kordhiyo dadaas waxaan ila weynay wanaagsanista iyo maareebista oo run waxaan aad iyo aad muhiim ah u codsanayaa ama aan rajaynayna in ay sii kordhiyaan xaruurta howlasha ay ku jiraan kuma fila goosha ay ku seexdaan kuma fila waxa ay huwadaan kuma fila raashinku muhiim ah kuma fila muhiim ah in muhiim ah laga warhayo oo dadku ay aad iyo aad muhiim ah sadaqa jaariyadaas inay muhiim ah u soo tartamaan iyaga ayay anfacaysaa iyaga ayay miisaanka xasanaadka u galeysaa muhiim ah wax u yaala weeyii wixii kalaba wax iska dhamaanaya way laakiin waxa sidoo jaariyad gelisa wax dhamaanaya maaha waa wax adiga ku yaala taarta iyo khasnadaas in wax lagu shubto ayaan runtii u soo jeedinaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin arruurta iyo wiilal iyo gabdhaha waxaan kula dardaarmay waan u sheegayaa nolosha iyo halka aad ku soo xireeyay soo mabsuud kuma yihiin ha ma hadaad mabsuud ku tihiin idinkuna dadaala yaanu halkan garoonkan imika aan joogno inaad ku ciyaartaan kaliyood is irariyataan looma sameeyo waxa loo sameeyay shaqaalaha maxaa ka hawlgala halkan ee muxuu ahaa yani maartay habeen iyo maalin beegankaana waxaan iyagana kulay aad iyo aad una farayaa ugana codsanayaa inay u sameeyaan barnaamij barnaamij muxuu ahaa caruurta sida ay iskuulka ugu kalahayaan ruurtii subaxa hore markay kacaan inay wax ku kacaan oo BT la ciyaarsiiyo oo muxuu ahaa ay jimicsi marka hore loo sameeyo kabacdi quraacdu ku xigto yani barnaamij muxuu ahaa waqtiyeysan oo noocaas I'm not the king.